ruushka ayaa lagu waramayaa in uu khasaare aad weyn ka soo gaaray bilowgii dagaalka, taas oo ugu wacaneed asiga oo aad u liiday Ukraine sida daran u niyad jabsan. dabcan dagaalkii ma wadi kartid adigoo dadka hareeraha taagan ay ku niyadjabinayaan, adigana aad ogtahay qofkan aad la dagaalamaysid in uu ka awood badan yahay. ogow waxa la iska gadaa waa magaca. hadda Mareykanka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay awoodda koowaad ee dunida. waxaa macquul ah inuusan ahayn laga yaabay haddii uu dagaal dhaco in fagaare cad lagu soo reebi doono ama lagu reebayo. tusaale markii ay Tataarka ay baabi'inayeen dunidan sidii raba ama sidii ay doonaan ay ka yeelinayeen, waxa ay ku socdeen waxa ugu weyn waxa waaye magaca Tataarka. tusaale haddii adoo wada marayo aad aragto nin iska caadiya shaqadiisa iska wato kale, waxaa macquul ah in aadan ninkaas ka baqayn ama ay macquul tahay agtaada inaadan ka cabsanin. laakiin markii lagu dhaho waa qolo hebel, tusaalaan waa askari Tataar oo kale, nafsadaada ma helayso kalsoonidii hore. marka waxaan ula jeedaa markaad ogtahay in laga adkaan doono, dabcan way adag tahay saa u sii wado dagaalka ama uu sii jirto. okay, aan ku soo laaban mawduuceena khasaaraha lahaa ee Ruushka. dilka ilaa 4300 oo askari, burburinta ilaa 146 dabaabad ama dabaabado ama gaariyaasha lagu dagaalamay ee waaweynka, gurida ilaa 706 oo gawaarida gaasaaman ah, burburinta 49 ama madaafiic ah, soo ridista 46 diyaaradood oo dagaal ah, soo ridista 26 diyaaradood noocooda loo yaqaan helicopterka, burburinta nidaamka tawaariikheed ee loo yaqaan buuka. waa khasaare hadda la hayo, bal ka waran haddii uu dagaalkan sii socdo, miyaan afka ciidan isku dari doonin? Rabbi ha naga badbaadiyo shartooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.